madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale laga gudbiyay mooshin. Waxa uu Trump noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykanka ee laba goor laga gudbiyo mooshin xilka qaadis ah, inkastoo dhowr bilood uga hadhsan yahay shaqada xafiiskiisa. Mooshinkan wuxuu micnihiisu yahay in aqalka hoose ee Kongareska uu gudbiyo kiiska ku saabsan in uu xafiiska si khaldan u maamulo. Trump. Wahibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV, magaalada Hargeysa.